بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ وضياء الملك استنقى داون إيسان كسور دوادة ورك التلفزيون كعالمي ستار تي في ويدين كيمن أي حرم تي ستار تي في أما قلد عيرقابه وركنا هديرها بيد موحاو دياريني نوليس عسياني وعبد الرحمن أحمد السرى قد بدأ وركنا كو عالم كي يدل كان ينكد دياريني وقد دور كرونا وحكامي دا wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa sheegay halka ay ku dambeeyeen moobiladii laga ururiyay ardaydii u fariisatay imtixaanka shahaadiga ee Soomaaliland Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shir kaga qayb galay dalka Qatar aqoonyahan deeq caynab oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliland ayaa wareysi gaar ah oo telefishanka Star siiyay waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka Soomaaliland TV-ga Starna waxa warbixin ka diyaariyay xaaladda garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorame khilaafka siyaasadeed ee ka soo cusboonaaday Soomaaliland saameyn intee leeg ayuu ku yeelan karaa bulshada Soomaaliland warbixin ayaan idin ka diyaarinay Ra'iisul Wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa ku guuleystay doorashadii dalka Britain ka dhacday. Dawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu door karoona tan iyo imikana intaanan u gelin qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ka horeysa iyo qadar yar oo xayeysiisa.